warsaxa fudud ka soo baxay xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay dagaaladii xalay iyo shalay ka dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir kuwaas oo u dhaxeeyay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa kale ka soo horjeeda mudokororsiga ugu horreyn qaramada midoobay ayaa cambaarisay rabshadaha ka soo cusboonaaday magaalada Muqdisho waxaana sidoo kale walaac xoogan ay ka muujisay isku dhacyada u dhaxeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa ka soo horjeeda mudokororsiga sidoo kale qaramada midoobay ayaa ugu baaqday labada dhinac inay is xakameeyaan wax walbana ay ku dhameeyaan wadahadal iyo deganaan baahda qaramada midoobay ee Soomaaliya waxay si aad ah laasinta isku dhacyada ka dhacay magaalada Muqdisho waxaan ku boorinaynaa dhinacyada oo dhan inay muujiyaan saxakamayn ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay qaramada midoobay qoraalka ayaa sidoo kale lagu yiri rabshaduhu xal uma aha ismariwaaga siyaasadeeda hadda taagan waxaan si degdeg ah ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada in ay si dhaqso ah dib u bilaabaan wadahadal degdeg ah hadalka ka soo yiri qaramada midoobay ayaa ku soo aadaya xilli ay maanta degan tahay xaaladda Muqdisho kadib dagaaladii xalay iyo shalay ka dhacay isla gudaha caasimadda ee Muqdisho iyadoo labada dhinac ay wali isku hor fadhiyaan goobii lagu dagaalamayay maxamed cali aadan telefishinka madaxa banaana star